marka hore waxaan salaamayaa ka soo qayb galayaasha shirkan jaraa'id oo quruxda badan oo taageerada ah inta ka soo qayb gashay iyo saaciyo bahda saxaafada oo si fiican u hoggaaminaysa ka soo qayb galayaasha iyo dhamaantiin waxaad ilaahay waad mahadsantihiin dadkan idinku iskuniya taageeraya heshiiskii ka dhacay Puntland 14kii bisha Oktoobar aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu ka koobannahay odayaal Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo ka kala socda Jubaland iyo Puntland dadka meesha fadhiya waa Puntland iyo Jubaland iyo dad kale oo Soomaaliyeeda oo samaka talisa oo jecel wixii wanaaga oo Soomaaliya ka dhaca waxaanu taageersanahay shirkaas aanu taageersanahay ka dhacay Puntland 14kii oo dawladda federaalka iyo dawladda Puntland lagu saxayay khilaafaadkii yaraa oo dhexmaray lagu baabiinay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan soo dhaweynaynaa wax kasta oo wanaag ah oo ummada Soomaaliyeed cidii samaysaba cidii samaysa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah waan soo dhaweynaynaa waxaanu nahay odayaal Soomaaliyeed oo samaka talisa ma dhahayno reer hebel iyo reer hebel baan u nahay dalka Soomaaliyeed oo dhexil baan naga saaran dalka Soomaaliyeed oo dhan 22kii waxaanu joognaa 24 sano ayaan burbur joognaa ceel uma qadna cidna uma qadna la yiri deedeenana baa leen ka rabaa inaynu samaka talino inaynu ummada Soomaaliyeed isugu yeerno inaynu meeshii wanaag laga sameeyo gacan siino waxaan u hambalyeynaynaa dawladda federaalka oo wafdiga culus u dirtay oo ka kooban dhowr iyo afartan sidaan maqlay oo ra'iisul wasaare Barfasoor Cabdiweli uu hoggaaminayo waxaanu kale u hambalyeynaynaa dawladda Puntland oo garatay inayan ka maarmin walaalahood dawladda federaalka oo inagoo dhanba dawladnu ah aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu baaq u direynaa oo keliya waxaan baaq u dirayaa oo keliya qabqablayaasha dalka ku haray waa far ku tiris sidaan dareemayo waa laba ninba hadda ka soo haray qabqablayaasha labadaa nin waa laba oday oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wada ahaan jiray labada oday way isgaranayaan ha ka joojiyeen dadoodii waa gaareen dadii samaka taliskay joogaan dadii dabhuriska dabhuriskii waa dhaafeen waa laba oday oo aniga dadeyda haddayn iga weyneynba labadaa oday ma magacaabayo waxaan leeyahay dabka ay shidayaan Soomaaliya ha joojiyeen waxaa looga baahanyaa inay noqdaan odayaal Soomaaliyeed sidoo kale oo isama ka taliyaan Soomaaliya waa Soomaaliya Soomaaliya waa isku mid Soomaaliya waa isku diin Soomaaliya waa isku luuqo gaalkacyo waa la wada degan yahay dad waxaan maqlay oo isoo gaaray dadka degan degaanka Galmudug waa dad samaka talisa oo fiican ninka maamulka ugu sareeya ayaa dabka shidaaya laakiin iyagu waa ka soo horjeedaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay Puntland iyo Galmudug waa daris iyagaa la rabay inay gacmaha isqabsadaan waa isu seedi waa isu soo dag ma kala maarmaan waxaa la ooday abka dhow Soomaalida ninka kula dhashay hadduu Soomaalida geeskeeda degan yahay iyo ninka Soomaali kuugu fog hadduu kula degan yahay kaa kula degan baa walaalkaaga iswalaalaysta maamulka Jubaland maamulka Jubaland Puntland baan leeyahay Puntland weligiis wanaag mooye filma kama talin waa kii ka shaqeeyay dawladdii federaalka ah dawladdii ku meel gaarka ah inuu ka saaro garoowa 1 iyo garoowa 2 iyo gaalkacyo saddexda waxaa lagu qabtay in qaabkii looga saari lahaa dawladda ku meel gaarka ah waana lagu guuleystay ninkii hoggaaminayay oo markaa ra'iisul wasaaraha waxaana uu ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagana waxaan leeyahay jasaakumullaah khayr aad iyo aad baan Cabdiweli ku mahadcelinaynaa sidaad hadda waftigii iyo shirkii u gabagabaysay oo wanaag ugu dhameysay oo aad ra'iisul wasaaraha xataa intaad kaxaysay iyo waftigiisi aad boqorkii u geysay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga dawladda federaalkaana isagana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa markuu waftiga dibadda ka yimi oo ay reborka lagu wareysanayay siduu shirka u ayiday sidaan oo kale siduu u ayiday oo yiri waa biya kama dhibcaan cidiyada kartana lama arko annagaa go'aankaas qaadanay ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisana annagaa u diray meesha waxaan ku soo kabagabinayaa ummadda Soomaaliyeed nin kasta oo Soomaaliya ama nin kasta oo waxgarada waa in laga shaqeeyaa ummadda sii laysuu keeni lahaa
لسور عنت لسور صار لها فدرال كنا فدرال كدد با فدرال كديدنا فدرال كو وحوي ولو كلا دقيا كبعدنا وين سومنا وحين قارد دون ناس دينه هنجر وبالله توفيق السلام.